هو ديال الكتب ديال عالم سيدي ميريا فلان حبيان يعني وقعوا سبتها سوي سكراب صاروا قنبال كفرو وداو وركي ودل بيي حالات الدوس مريب يا إمن كدقن لكن وحال شيء يا شيخ شاكر أو هوب كي سي عيد إن كيس وقبضنا أبد جارك أها كوريجين الدولة الفدرالية الصومالية ويجي عصبي يا شيخ لما ركاسين حرنتي إنجي وكدي مركي لبربري أيضا قعنت الولد جاي عيد ما دي أهل السنة والجماعة أو هو بيسنا إسلام مركاسين تجني كدو دي هو وطي أيا إمن كمركي قعنت الولد جاي كدي بوحا ويري دمان تين لو وريجا إسلام مركاسين عيد ما دي قال وريجا أو هوب كي قال وريجا دمان أيو يري شيخ شاكر يوم علين محمود isla markaasina halkaasii waxa la leeyahay sidoo kale general mas'uud maxamed warsame wararkii u dambeeyay ka soo baxay sheekh shaakir ma sheekh shaakir sheekh maxamed shaakir oo ka mid ah hoggaanka ahlu sunna wal jamaa'a ahna madaxweynihii isku magacaabay ee garabka ahlu sunna wal jamaa'a oo magaalada dhuusa mareeb goorda warbaahinta kula hadlay kadib markii xaruntii injii lagala wareegay ayaa sheegay in mas'uuliyadda amnigooda tii magaalada dhuusa mareeb iyo mas'uuliyadda hubkoodii iyo gaadiidkoodiiba ay ku wareejiyeen general mas'uud maxamed warsame oo ah taliyaha guudida 15aad ee qaybta 20aad ayaa la yiri general mas'uud ayaa horey u ahaa taliyihii ciidamada ahlu sunna wal jamaaca ka hor inta aan la qaramaynin ciidamada islamarkaasina dowladda federaalka soomaaliya ku biirin hadalka sheekh shaakir maxamed ayaa ku soo aadaya iyadoo saakay ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ay si buuxda ula wareegeen xaruntii inji oo hoy u ahayd hoggaanka ahlu sunna ee kadib dagaal labo maalin qaatay sida qiyaastii 24 saac qaatay oo halkaasi ka socday isla markaasina kadib markii xaruntii lagu weeraray ee ku adkaysteen isla markaasina markii ay hubiyaan lagu garaacay guriga ay deganaayeen isla markaasina gebi ahaanba burburay ayaa markii lasoo qabtay kadib waxa uu yiri ciidamadeedu waxa aan ku wareejiyay general mas'uud si kastaba ha ahaatee ciidamadii iyo dhammaanba agabkii ciidan ee ahlu sunna wal jamaaca ayaa la leeyahay waxa aan ku wareejinay dowladda federaalka soomaaliya xaaladda magaalada dhuusa mareeb ayaa degan waxaana si buuxda gacanta ugu haya ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka soomaaliya oo hogaamiya madaxweyne qoorqoor isla markaasina ay aqoonsan tahay dowladda federaalka soomaaliya si kastaba ahaatee warar kala duwan iyo qaybo kale ayaa soo baxay oo ah hubkii lagu guraacay xarunta injiya la leeyahay waa hub sumaysan isla markaasina ciidamadii gudaha ku jiray mar allaale markii lagu garaacay hubka sumaysan gebi ahaantoodba isdhiibeen isla markaasina ay dowladda federaalka soomaaliya si tartiiba u gashay gudaha inji ee madaxdii halkaa ku jirta kala soo baxday si kastaba ahaatee baaqiya dabaaqiya aada u culus ayaa xalay ilaa maanta socda isla markaasna leeyahay xaaladdu waa in la dejiyaa si kastaba ahaatee dowladda federaalka soomaaliya ayaa soo afjartay arrintii muddo dheer cakirneed ee ah dhuusa mareeb ee ka taagnayd ahlu sunna wal jamaaca iyo dowladda federaalka soomaaliya sidoo kale dowladda federaalka soomaaliya ayaa hadda waxay qorsheynaysaa inay dhanka gaalkacyo u jeesato isla markaasina qoorqoor la doonaya ayaa la leeyahay inuu iminka cagta saaro siduu kusoo xirogelin lahaa madaxweyne axmed ducaale geelaxaaf oo isagana gaalkacyo kasoo halgamaya isla markaasina sheeganaya inuu madaxweyne yahay si kastaba ahaatee dowladda nabad iyo nool ayaa iminka waxay adeegsanaysaa awood ciidan isla markaasina haddii ay kasoo jeesato waxaa la leeyahay gobolka gedo ayaa ayagana waxay doonayaan ilaa kismaayo inay axmed madoobe sida dhuusa mareeb ay u qabteen saraakiisha ahlu sunna wal jamaaca u qabteen oo kale ayaa waxaa la leeyahay qorshahaasi ayay wadaan sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaa gedo kasoo baxaya oo la leeyahay ciidamada harmacadka iyo kuwa jubbaland ayaa soo qabiyay isla markaasina waxay doonayaan inay halkaasi cagta ismariyaan si kastaba ahaatee nabad iyo nolol ayaa u xoogsiibatay awood ciidan isla markaasina cid allaale ciddii kasoo horjeesataba awood ciidan ku muquuninaysa daaca kale cabdiraxmaan cabdishakuur oo shaaciyay go-aankii waxaa la yidhi go-aankii hubka iyo ciidanka lagu weeraray ahlu sunna cidda bixisay sigaasiga caanka cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa saaka aroortii bartiisa facebooka soo dhigay qoraal oo ku sheegay arrintani dagaaladii ciidamada dowladda iyo kuwa amisom ee ku dhex maray gudaha magaalada dhuusa mareeb ee gobolka galgaduud qoraal uu siyaasiga soo dhigay bartiisa rasmiga ee facebooka waxa uu ku sheegay in shalay dowladda federaalka soomaaliya dhuusa mareeb ay ka dejisay hubkii ciidanka gaashaan ee loogu talagalay al-shabaab loogu saari lahaa marka uu weerarada ku qabsaday hoteelada ayaa lii sidoo kale wuxuu tilmaamay in marka lagu weeraray hoggaanka ahlu sunna ay si wada jir ah u buuxiyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee taliyaha nisa ayaa ka dambeeyey in dhuusa mareeb dagaal uu ka dhaco ugu dambeynta wuxuu garabka ku dhuftay dowladda federaalka ah soomaaliya iyo dadkii kasoo horjeeday ahlu sunna ay ku faraxsan yihiin xasuuqa loo geystay dhallinyaradii sanadaha badan deegaanka kasoo dagaalamayay al-shabaabna lasoo dagaalay sida uu hadalku dhigay haddaba qodaalka qoraalkiisi waxaa ka mid ahaa
waxaa ilo xog ogaal ay xaqiijiyeen, ayuu yidhi, in shalay galab dowladda federaalka Soomaaliya ay dhuusay mareeb ka dejisay hubkii ciidanka ay gaashaan lahaayeen ee loogu talagalay in al-shabaab loogu saaro hoteelada ay qabsadeen. Waa hub derbiyada duleeliyo, laguna talagalay in meeshii lagu rido aanay suntiisa ciidanka ku noolaan karin, ayaa yidhi. Wuxuuna gubayaa qofkii uu gaaro ama uu ku agdhaco, ayaa yidhi. Hubkaasi iyo wiilashii ciidanka gaashaan oo loogu talagalay in lagula dagaalamo al-shabaab amarkiisi waxaa si wadajir ah u go'aamiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre, iyo taliyaha nabad sugidda NISA oo ah Fahad Yaasiin. Waa in la ogaadaa in xasuuqii shalay ama wuxuu waa in la ogaadaa in xasuuqii xalay dhuuse mareeb ka dhacay uu dembi dagaal yahay, islamarkaasina la diiwaangeliyo. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadkii kasoo horjeeda ahlu sunna waxay ku faraxsan yihiin xasuuqii loo geystay dhallinyarada sanadaha badan deegaanka ka hortaagnaa al-shabaab iyo xaqiraadda lagula kacay hoggaanka ahlu sunna waljamaaca dowladda federaalka ah, iyadoo heli kara wado waan waan iyo wada hadal ay ahayd dagaal iyo colaad ka door bideen, ayuu yidhi. Waa wado ay 3 sano ee nasoo dhaaftay ay ku taagnaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Hoggaanka ahlu sunna maalintii ay tabarta hayeen waxa uu yidhi way tala diideen, waxayse su-aasha tahay in kale ee maanta weli tababar haysata wuxuu yidhi ma haleeli doonaan, oo yidhi tala ay xasuuqaan iyo xaqiraad ee kusoo fool leh isaga badbaadiyaan, ayuu yidhi. Si kastaba ahaatee, hoggaankani ee ah mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame ayaa gaashaanka u daruuray, isla markaasina soo bandhigay dadkii ka dambeeyey wararkii xalay lagu xasuuqay halkaasi. Dhinaca kale, burbur xooggan oo ka muuqda xarunta NGA hoggaanka ahlu sunna waljamaaca ka deganaayeen hoggaanka ahlu sunna waljamaaca halkaasi, oo shalay ilaa xalay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo kuwa ahlu sunna. Xarunta ayaa waxaa hadda si buuxda gacanta ugu haya ciidamada dowladda Soomaaliya kadib markii ay isdhiibeen hoggaanka ahlu sunna, hase yeeshee waxaa ka muuqda saameynta dagaalka qaatay ku dhowaad in ka badan 12 saacadood oo shalay ilaa xalay halkaasi ka socday. Madaafiic xooggan iyo rasaas ku dhacay xarunta ayaa burburiyey inta badan, waxaana wararka ay sheegayaan in hoobiyeyaal badan ay ku garaaceen ciidamada dowladda Soomaaliya sida kuwa gaarka u tababaran ee harmacadka loo yaqaano. Dagaalka shalay ilaa xalay ee halkaasi ka dhacay ayaa dhaliyay khasaare nafeed oo xooggan, iyada oo ay ku dhinteen 15 qof oo dhinacyada dagaalamaya ah, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 20 qof, ayaa yidhi. Dhismaha ayaa aad u burburay sida ujeedaan, isla markaasina waxaa la leeyahay arrinta ma sahlana, isla markaasina raggii sarsaray sidaan hore u sheegnaba waa laga soo bixiyey, oo hadda waxay joogaan madaxtooyada qorqor ayayna hoos fadhiyaan, isla markaasina mar dhow ayaa waxaa la leeyahay wadahadal ayay gali doonaan. Si kastaba ahaatee, xaaladda dhuuse mareeb ayaa iminka saa ka degan, waxaana halkaasi gebi ahaanba ciidamadii la wareegay, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa ciidamada qoorqoor ee ka amar qaata. Si kastaba ahaatee, Jabuutiyaanka iyo Itoobiyaanka garoonka maysan soo dhaafin oo garoonkaas dhuuse mareeb ayay waardiyeynayaan. Wararkayna xiga ayaan kusoo qaadan doonaa haddii madaxdaasi ahlu sunna waljamaaca xamar loo soo gudbiyo, iyo haddii gudahaasi lagu haayo. Si kastaba ahaatee, nala joog oo wararkayna xiga daawo.